بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات من البوات جوكتان يا قور والبيدي تهي يسي والبوات نوم مغلي سامبا هل كان يوريدي وكل مس الهنتي وحن كان دونا دور قضب هدي الله هو دولا يدمو همبالي هذا مامولك أساسي قاتمو آذيات بانو همبالينا يا وحن سيدو كالي كان دونا dadkii shalay farmaajo qabyaalada iyo eexda iyo unuka iyo hawiya ah ayaa maanta baraha bulshada ka qeylinaya ayagoo dhulkoodi lagu haysto oo guriyahoodi laga boobayo runtii waan sugeynay oo Soomaalidu waxay tirada nambar aad sugeyso naxdin male in kuwii shalay baadilka ku taageeray Xasan ay maanta baraha bulshada ka ooyaan waa waxaan sugeynay waan u fadhinay waa tirinayay waliba waa sugeeyay kuwii shalay lahaa farmaajo waa qabyaaladiiste waa daarood farmaajo xamar unuka iska leh kuwii shalay lahaa in maanta ay baraha bulshada ka ooyaayaan runtii waa waxaan sugeynay oo aan diyaar u ahayn oo aan u fadhinay bay ahayd waxaan leeyahay waliba inni la wasayahay in Xasan iyo kooxdiisu ay wasmaydu ku daraan bayd wasmo nacaladaydu ku dhacdo ee qodobkaas waxaan doonayaa inaan dul istaago maamulka SSC qaatumo ayaguna guulihii ay gaareen iyo nidaamkii maamulka lagu wareejiyay ayadana waxaan doonayaa inaan dul istaago iyo dhibaatooyinka hortaagan ama caqabadaha hortaagan oo ayaguna aan doonayaa inaan hoga tusaaleeyo hadii Allah wada leeydmo waxaan ka hadli doonaa garowe oo noqotay sidii xamar oo kale maalin walbaba inta $5 loo qaybiyo islaama ama dhilooyin la soo ururiyo liyahdo $5 hal la siiyo ee dani ha caayaan iyo Puntland runtii ayaduna dhaqan xumada garowe ka bilaabatay waan ka hadli doonaa insha Allahu ta'ala wixii nooga beegan ayaduna soo dhawaada asxaabtiida qaaliga barnaamijka noo sheer garaya sii gudbiya Garcia asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro soo dhawaada koow waxaan ka hadli doonaa hadii Allah uu dalaydmo qabyaaladii madaxweyne farmaajo looga hor yimid xamar dadku intay isku bahaysteen la baxay badbaadaha weeye farmaajo la yiri waa qabyaaladiiste waa mareexaan xamar anaga iska leh kuwii shalay lahaaba maanta ooyaaya kuwii lahaa ciidankii Xasan Sheekh baan raashin ka siin jiray baa maanta ooyaaya waxaa la yiri kuwa baadilka ku heshiiyaa la yiri xaqay isku dilaan in maanta yahwiye Xasan oo aan sanad iyo bar joogin in dhulkii dawladdu ay lahayd iyo dadkii danta guud ee laga boobo dhulkoodii oo laga barakiciyo runtii waa sugeynay wuxuu ahaa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay higsanayeen bay ahayd waana sugeynay oo waan u fadhinay in dhibaatooyinkaas ay dhici doonaan Xasanna uusan danka lahayn hawiye iyo daarood midna u danka lahayn uu yahay nin dhul boob ah nin hanti boob ah nin aan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo midna aan u jeedin inuu yahay laakiin raba inuu inta uu xukunka joogo wuxuu boobi karo uu boobo laakiin kuwii shalay qabyaaladda Xasan ku taageerayay indhabeelka ee lahaa la baxay badbaadaha hawiye ee ayagu isbaarooyinka meel walba dhigtay ee ayagu dowladnimadii Soomaaliya burburiyay ee yiri farmaajo waa mareexaan isla kuwiiba maanta baraha bulshada ka ooyaya qayb ka mid a waxay leeyihiin anigu waa hawiye ah anigu Xasan taageerayaashiisii baan ahaa abgaal baan ahay habargidir baan ahay xawaadlaan ahay may shiqaal baan ahay taageerayaashii Xasan baan ka mid ahaa nacalada Allah idinku dhufto weliba in gus loogu daray ahayd gus naaga hadda meelaha ka qalqaynlay in la wasay ahayd in la waso bay istaahileen runtii gungun dhashay bay ahayd gungun dhashay bay ahaayeen marka runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markii dadka noocaas la boobo waa kuwii shalay baadilka ka shaqeeyey waa kuwii shalay qabyaaladda isugu hiliyey waa kuwii lagu dirirayay iyo badbaadaha wiye tan ayaa bay dhashay baa layidhi maalin kaste oo hinta ka baxaysay calaacalka iyo cabashada ka dhacaysa ee ay leeyihiin Xasan uu naagtaadana boobtay Xasan Sheekh uu gabadhaadii baana boobtay Xasan uu ninka wiilkaagii baana boobay inay ku dhacdo waan sugeynay waana rabnay weliba in haddii la ku rooyahay la karbaashay ahayd karbaash loogu daro runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in dadkaasi guryahooda laga saaro ee la barakiciyo la burburiyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa abaalkoodii bay ahayd ayagoo guryo dowladda ay leedahay degan oo ladan oo nimco ku jira oo shaqaysta ayay waxay raaceen Xasan iyo kooxdiisa waxay ku raaceen cadiifad iyo hawiye ahaan bay ku raaceen
عديفتي يهوية هانتي أي كرة عين واتن ما أنت أي لقو يا يانو ميرو البلة تاقيهين أي قوله دي باعت حوق لان نقارتي وان لو تشتي سيدا سان لو قلي يركا رنتي أنو آدي أدبا نسود وين أيو حان ليه هو قول وين أسوه يتي شعبك الصوماليات ما داما للكي الدولة دلهيدنا اللبوبة أيو ayagoo inta guriyaha laga saaray ee karbaash dabada loogu daray runtii waliba in la laayaan jacaylahan weyn la laayo dhulkana inta laga qaato waliba hal la laayo waayo waa kuwi shalay lahaa farmaajo waa mareexan ee inta dibada loo soo saaray shashanta doorar loo qaybin jiray oo la lahaa ee farmaajo waa mareexan farmaajo waa mareexan waa kuwi shalay lahaa kuwaas maantay meel walba taagan oo ka ooyaaya anigu wallahi billahi tallahi iska daa dhul laga qaatay in la laayaan doonaya in la laayo oo kagu laga siiyo gabigooda taasan aad iyo aad ugu yaani ugu qaraxsanahay in ayagu dhan la laayaan ku qaraxsanahay xasan da waajibkoodii buu mariyay waajibkoodii buu mariyay xasan tuug buu ahaa markii horeba tuug buu ahaan ilaahay noo qoon بناء هذا نقوم بها توق بها توق جيبا وضع الله فري ده هدي وضع توق الله فري ده هو شيء سوق بسنا يا توق مر كينو هو شيء ستوق قبصلا وشقيسته آدي أدب نسود وين يا حلا يا حسن وشقيسه هو شو هذا قبصه وحبابي كرتباب سنة يا برب جوكتا لبس سنة يا برب كوهري باقي كوهري وسود وين يا وانو كداون دونا وحقبت كاجن والوجن هي وحقبت كاجو عيهاي إن أضطك يدلك بابتو مركب ويلكم وكسرنا وين واحد بابي كرتيد باب ويا أبي قدام بيجا مريد كوي كدورتي يا كوي قبي على دك كوي هي بعد دم بيجا لها كوا ما أنت كرباش يسو وأطلك كبوب يسو وكوي شلي كوي هي اللي قبي على دك وكوي شلي كوكو تاجري دم بيجا يندا عندنا كرو يي عند بالك كوكو تاجري مركين أضمن أنت أبال كوا دمريسو oo aad maantay email isugu geyso oo aad boobto adiga naagtaadii ciyaalkaagu ay boobaan waan soo dhaweynayaa runtii waxaan leeyahay waa guul weyn xasan shaqadiisii uu qabsaday ee wuxuu leen karana xasan halayo saasan leeyahay waxa leen kartid lay waxaad furan kartidna furo ee runtii xasan wuxuu tagay magaalada dhuusamareeb gaar ahaan galmudug ee halkaas uu joogaa wadooyinkii baa loo xiray dadkii baa loo istaajiyay halkaas uu joogaa bariiskiisu ku cunaya وما صعد الدجال والشباب وقال قالوا حسن هل كاس وحلو قدو منا يا إن مشاريع ذا أما مال جلية يا شدتك دون ريسكا الدولة الفدرة الصومالية نقال أهان هي ميزانية أهان بأوكبا إن هل كاس العقل لوجو ورصده أولي هذا الدولة الدجال بكجرتها وزير كذي قاشان دقوا مغيهي مدحويني هو مغيهي دقال بي كجران مدابا مدحويني هلو سمرق ودقي وزير كي قاشان دقوا هلكا أجرو عيدا كي صومالي هلكا أجرو عيدا صومالي يمي أجرو مجرو عيدا كي قران كي هداد مغشو أهوية تاكو حسابتن أيقون بهدون التلفزيون هذا كقيلنا يا عيدا كي قران كان ها ولا إلا يي لغي يبان كسو الله يا كودر صدي يا كودر عيدا قران نغو أسايا عقلي عيدا در ستي مجرتو فدرال بودل كان نقاطي مامو الفدرال بودل كان نقاطي أيضا قرن وحلي هذا مجرى سياسة أيضا قرن أو لقول بيسو ولي اللي جمه الشين فرماجة مركو أيضا كان بيسي وإرث ري جي دبي بنت لواتي دي دي مجرى سياسة ولي أيضا قرن وحلي هذا لقول بيسو ولي مجرى قبائل بالقول بيسا أيضا كقرن كوحنا بيسا قبائل ككونفروت الصومالية دجنب بابدي بيسا oo Jubaland ay ka maqan tahay Puntland ay ka maqan tahay Soomaaliland ay ka maqan tahay waxay u badan yihiin Galmudug Hiiraan Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho afartaas qolaa lagu yiraahdaa ciidanka qaranka liyaada laakiin ciidan qaran oo lagu heshiyay oo meel ku yaala oo mandate leh oo laga wada tashay ma jiro laakiin waxa jira is afgarad ama political concept wax liyaado baa lagu gaaray inta ay dowladnimada Soomaaliya awood yeelanayso in wixii qabaa'il la heli karo la qoro laakiin ciidan qaran Soomaaliya ay leedahay meel looga heshiyay ma jirto marka kuwa ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta iyo kuwa ku naafooba haday yiraahdaan anoo ciidan qaranaan dhintay waa beentiis qaab qabiil baa loo qoray nabadoon baa keenay oday dhaqameed baa keensaday sidaas hadda loo qoraa ciidanka laakiin marka lagu leeyahay waa ciidan qaran waa in state walba ciidan ka yimaada sida hadda Ethiopia kale state ka Soomaalidu ciidan baa ka taga kan oromada ciidan baa ka taga kan xafarta ciidan baa ka taga kan amaarada ciidan baa ka taga kan tigreega saaso kale state walba waa in ciidan ka yimaada oo liyada federal government soldier
ciidankii federaalka ee Soomaaliya baa la oran karaa markaas laakiin hadda ciidankii waa ciidan qabiil nabadoon baa keena sida xilibanada nabadoonadu u keenaan baa ciidankuna waxa u keena ciidankana nabadoonada keena waa taad maqleysiin Faad Yasiin ciidankii uu qoray waxa keenay nabadoono ee Eritrea la geeyay marka wax liyaad ciidan qaran ma jiraan cid loogu sheekeyo ciidan qaran baa jira waa ciidan habeen jirin Bashir Cabdi Rahman waxa ku salaamay aad baan ku salaamay barnaamijka noo sheer garay si gudbiya sheertu waxba ma joogta lacag ma aha si turtura ee u dira gruubada u dira asxaabtiina kala u tuura si dadku barnaamijka u gaaro marka runtii aad iyo aad baan waxaan u amaanayaa cid walba oo aragti fog leh oo fahansan in dawladda Soomaaliya ay ku jirto dib u kabasho dib u kabasho siyaasadeed dib u kabasho dhaqaale dib u kabasho isfaham bay ku jirtaa laakiin ma gaarin wali in liyaado heer liyaado ciidan qaran baa jira wali ma aysan gaarin marka sida darteed caalamku wuu ogyahay in Soomaaliya aysan ciidan qaran lahayn laakiin yaa lagu maaweelinayaa waxaa lagu maaweelinayaa dadka maangaabka ah ee aan wax badan fahansanayn baa waxa leeyahay ciidan qaran baa jira laakiin dadka fahansan inuusan ciidan jirin way ogyihiin way fahansan yihiin way la socdaan marka runtii aad iyo aad baan waxaan u amaanayaa cid walba oo ka shaqeysa dib u kabashada dawladnimada waa aad baan u amaanayaa cid walba oo ka shaqeysa ee runtii waxaan leeyahay ee dalkeena wuxuu ku jiraa dib u kabasho dawladeed laakiin dad aan naxayn buu gacanta u galay oo aan kala jeclayn in dawlad la helay in aan la helin marka runtii waxaan leeyahay halkaasii dhibaato xoog leh ka jirta dadka Soomaaliyeedna way arkaan dhibaatada dadka Soomaalida ay ku dhex jiraan way arkaan mushkiladaha dadka Soomaalida hortaagan dhibaatooyinka ku gadaaman wax walba waa loo jeedaa laakiin waqtigeedii iyo waayaheedii baan la sugeynaa